ardayda caafimaadka kuliyadda jaamacadda Gulis ayaa waxay saaka u fariisteen imtixaankii kama dambaystaha. Ardaydan ayaa dufcadii 8-aad ee ka baxda kuliyaddaasi caafimaadka jaamacadda Gulis, waxaana imtixaanka saakayba furay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Gulis. Ardayda imtixaanka u fariisanaysa oo dhan 63 arday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha jaamacadda Gulis, madaxa kuliyadda caafimaadka jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha ugu sarreeya jaamacadda Gulis. Waxayna ardayda u rajeeyeen in imtixaankani guul ka gaadhaan, isla markaana ay noqdaan dhakhaatiir dalkooda anfaca. Maanta ay bishu tahay bishii 6-aad 17-kii 2023, waxaa jaamacadda Gulis gaar ahaan qaybta kuliyadda caafimaadka si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka guud ee ardayda ka qalin jibinaysa kuliyadda medicine-ka ama dhakhaatiirta. Ardaydaasi oo waxbarashada soo waday muddo 7 sannadood ah, ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanta waxay dhan tahay 63 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Ardaydaasi waxay noqonayaan ardaydii 8-aad ee ka qalin jabiya kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Gulis University. Imtixaankani markaa si guud wuxuu qaybsamaa 2 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan written ama qoraal, imtixaan qoraala kaasoo 30% imtixaanka guud ee ardaydan laga qaadayo. Imtixaanka labaad wuxuu noqon doonaa imtixaan la yiraahdo OSCE ama practical, oo ardayga lagu eegayo habka uu u daweynayo ama ula macmiilayo marka uu bukaanka cusbitaalka ugu yimaado. Imtixaankana waxaan qaadi doonaa insha allah haddii ilaahay dhaaho bisha 7-aad bartankeeda. Imtixaankan oo ka kooban 5 maado wuxuu socon doonaa 5 cisho. 5-ta maade ardaydan lagu imtixaami doonaa wuxuu noqon doonaa maadada medicalka ama cudurada guud, maadada bidiatriga ama cudurada caruurta, maadada obstetric and gynecology oo ah cudurada dumarka iyo haweenka, maadada psychiatriga oo ah xanuunada dhimarka, iyo maadada surgeryga oo ah qaliinka guud. 5-ta maado ayaa ardayda lagu imtixaami doonaa haddii ilaahay dhaaho. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda inay ilaahay ku guuleeyo imtixaankan. Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Gulis waxa weeyaan sidii uu Xasan sheegay, waa dufcaddii 8-aad. Halkaasi waxay nooga muuqatay inay jaamacaddu ay qaan gaadhay, maadaama 8 dufcadood oo medicine ay soo saartay. Medicine-ka kasoo baxayna ay joogaan gobollada dalka iyo wadamada jaarka ah ay ka shaqeeyaan. Nasiib wanaag maanta waxay marayaan waa dufcaddii 8-aad. Waxay ka kooban yihiin 63 arday, 63-kaasoo isugu jira ardaydii sanadadii hore imtixaanada weyday iyo ardayda cusub ee sanadkan imtixaanka fadhiisanaysa. Sida uu Dr. Xasan sheegay, imtixaanku wuxuu qaybsamaa 2 qaybood, qayb ritana iyo qayb OSCE la yidhaahdo oo clinicala. Labada qayboodna waxay kala dhici doonaan 2 bilood oo kala duwan. Bisha 1-aad waxaa dhaca saad ogtihiinba, oo bisha 6-aad oo noqonaysa waxaa dhaca imtixaanka qoraalka. Bisha 7-aad dhexdeeda ama labada wiiga ugu horreeyana waxaa dhaca imtixaanka OSCE-ga dhacaya. Guud ahaan waxaan ardayda u rajeynaynaa, guul baan u rajeynaynaa ardayda jaamacadda Gulis qaybta caafimaadka ka qalin jabinaysa. Waxaan u rajeynaynaa guul nagu sameeyay inaanu soo gaadhno waqti qiimo badan oo maanta ardaydii kuliyadda qalinkii daawadu, ardaydii qalin jabinaysay muddada 7 sannadood wax soo dhiganaya imtixaankii u dambeeyay ay gelayaan, oo maanta si rasmi ah waxaa jaamacadda uga bilaabmay imtixaankii qoraalka ahaa. Ka jaamacad ahaan, maamul ahaan, ardayda imtixaan gelaysa waan u ducaynaynaa, waana u hambalyeynaynaa imtixaankaasi inuu Ilaahay ku guuleeyo, guulna waan u rajeynaynaa. Sida mas-uuliyiintii ugu horreysay jaamacaddu ay sheegeen, runtii jaamacadda Gulis maanta waxay aad ugu faraxsan tahay inay bilowday oo ay iba furtay imtixaankii u dambeeyey ee dufcadda 8-aad ee dhakhaatiira ee ka baxda jaamacadda Gulis. Dufcadda 8-aad runtii waxay tirsigeedu kasoo bilaabmaa 2016 markay jaamacaddu bilowday programka caafimaadka ee ay ku talagashay inay soo saarto dhakhaatiir ka qayb qaata baahida weyn ee ballaaran ee dalka taalla ee caafimaad sidii ay u dabooli lahaayeen. Ardayda waxaanu rajeynaa guul, macalimiinta waanu mahadnaqaynaa howlwadeenadii soo waday muddada tirada dheer, iyo runtii dadkii kusoo tabcay, waalidiintii iyo ardayda laftooda oo maanta wixii ka bilaabmaa noqon doona howlwadeenna caafimaad oo mas-uuliyad weyn iyo waajibaad qaran fuulo.
انتو دبوانو مهدنا غينا وحانو لان هاي اديد بادو مهسنتين جساكم الله خيرا وجساء وحارنتي يدنا فرحات شامعة دوا ان اي دور كان بلاو دو اسبدل وين او كساب سندين عام محال لها داي برنامج شدا اي بحيسو يدو ديرني كيلين دون تار ديد اسر اي دور كان ابتحاناتك وكل يبو حبرشدو دا سيدا وسي ودن لهايين بوسكري شويتك اي كاك عنقبان دون تار عبد الرزاق عمي MMTV شنال الكترونيكس وهويغا اغبكا الكترونيكا National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.